musiibooyinka qaraxyada muqdisho ay marti geliso oo mas-uuliyadooda inta badan ay dusha u ritaan dagaalyahanada al-shabaab ee dowladda dagaalka kula jira ma ahan mid ugub ku ah magaaladan. Qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee habeenkii Khamiista ka dhacay waddada Makka al-Mukarrama ayaa galaaftay nolosha dad badan oo halkaasi ka agdhowaa, waxaana sidoo kale burbur dhisme iyo mid hantiyadeed uu soo gaaray goobihii ganacsi ee ku yaallay halkaasi. Meelaha burburka xooggan uu soo gaaray waxaa ka mid ah hotelka Makka al-Mukarrama iyo goobo kale oo ganacsi oo ka agdhowaa. Guray Xaji oo ah milkiilaha hotelkaasi ayaa sharaxaya khasaaraha soo gaaray. Wallaahi wax walba waxaa u daran nafta bini'aadamka. Ilaahay amarkiis waan noolnahay, waan caafimaad qabnaa, xoolaha khasaaro way jiraan, laakiin waxa ka muhiimsan nolosha waxaa Ilaahay ugu mahadcelinay inaan noolahay, uu caafimaad qabo, aan rajo leeyahay inaan dib u dhiso. Maa markii koowaad waa markii shanaad oo khasaari gaaray, aan qofna iga caawinayn, Ilaahay iga caawina. Haddana saa isku hadlayna, waxaan aaminsanahay waddankayga inaan iga carareynin, barnaan ka tegi doonin. Argagixiso waa joogaa, waa dhisaa, haddii Ilaahay yidhaaha waa la shaqaynaa. Wallaahi hadda qiyaastaa wadnaa weli, laakiin waa qiyaasi kartaa hotel 5 star ee khasaaraha gaari karto waa 100,000. Waxaan rajaynaynaa in haddaan ka kabsan dowladda Ilaahay yidhaaha. Ikraan Cabdullaahi Cismaan waxa ay ka mid tahay dadka carwooyinka ku lahaa waddada Makka al-Mukarrama ee qaraxa uu ka dhacay. Waxa ay sheegtay carwadeeda in hantidii ku jirtay lagu qiyaasay lacag dhan $20,000 Mareykanka, qasaarana halkaasi uu ka soo gaaray. Ilaa horta Ilaahay uu noo gargaaray, anaka xoogaa ganacsigun baa dhib naga soo gaaray. Dhismihii uu ganacsigu fidiyay intiisa badan dumay, macnaha 80% waaba dumayba dhismihii. Laakiin maxaa la yidhahdaa badeecooyinkii iyo wixii kaleetana xoogaa dhib waa gaaray, qaarna waa noo cinteen alxamdulilah. Dhismaha guriga khasaaraha ugu badan naga qabsada oo naga dumay weli lama xisaabinin. Maadaama weli la xisaabinin ma dhihi karo, marka intaasa dhibaato naga gaartay, intaasa noo cimta weli ma dhihi karno, bicoos inta la kala saarsaaray weli alaabteena isdhex taala saa ujeedid. Wixii aan u aragnay inay weli naba qabaan oo jawaanaan ku shubnay, wixii kaleetana weli waa la hayaa gacantan waaya. Markii inta la xisaabiyo la kala baandhiya macnaha la kala hagaajiyo baa la dhihi karaa intaas khasaarana soo gaartay, intaasuna way noo cimataa. Laakiin muuqaal ahaan waxa intaad ishiina qabanayso baa maxaa la yidhahdaa aan hadda ujeedin, si aad ku aragtana warana. Laakiin weli mana ogaan hantida kale gudaha noo taalo sidii u gaareen. Sidoo kale goobaha ganacsi ee waxyeeladu ay soo gaartay waxaa ka mid ah Quality Point oo ka mid ah goobaha lagu iibiyo elektroniga noocyadiisa kala duwan. Waxaa sharaxaya khasaarihii hantiyadeed ee halkaasi ka soo gaaray mid ka mid ah maamulka carwadaasi. Hantida meesha ku qurtay inta hadda aan ka warhayno aan isleenahay waa sheegi kartaa dhowr 60,000 waaye. Dadna waa nala joogeen, macaamiil wax naga gadeen waa nala joogeen. Marka waa ka xunnahay waxa sidee wax u dhaceen. Maya wax badbaadaa ma jiraan, waad aragtaaba adaa indhaha ku arka. Meeshaan isaan ma ahayn, wixii yaalayna saas noqday, qashin kamid noqdeen. Halkan waa waddada dheer ee Makka al-Mukarrama. Waxaa ka dhacay qarax aad u xoog badan oo saameyn ku yeeshay goobaha ganacsi ee halkani ku yaalla. Waxaa ku burburay malaayiin hanti ah, kuwaasi oo ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed. Sidaad u jeedaan, waxaa halkan ka muuqanaya burbur aad u xoogan oo soo gaaray goobaha ganacsi ee ku yaalla hareeraha waddadani. Waxaana arrintaasi ay timid kadib markii halkani uu ka dhacay qarax khasaare hanti iyo naf geystay. Xasan Kaafi, Xaaji Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.